kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal xalka nagala socotaan waa shabeello janneel iyo caasimadda janneel oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dembeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso ha hilmaamin in subscribeka aa nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiisa badan aad halkan uga bogatid maanta oo taarikhdu ay ku beegan tahay lix iyo tobanka ee bishan tobnaad ee octoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee labaatan afar iyo labaatan waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka bariga dhexe iyo dagaalka xisbullah iyo yahuudda markaasi udhexeeyo waxaan ku horeynayaa xubnaha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi lubnaan ee xisballah ayaa maanta duuleedka magaalada talabib ee bartamaha dhulka la haysta ee falistiin waxa ay ku weerareen gantaalada kadir labo oo ka mid ah gantaalada halista ah oo markaasi haatan ay haystaan xubnaha xesbulla ee markaasi ka dagaalamayo gudaha wadankaasi lubnaan gantaalkan kadir labo ayaa markaasi ah gantaal riddo dheer oo gaari kara ilaa laba boqol iyo konton kilomiter waxaana uu sidaawalxaha qarxa oo markaasi ah ilaa afar boqol iyo shan klogram gantaalkan isagaah oo markaasi kamid a gantaalada <laughs> srv to serka ee balistikada oo xibula ay markaas <laughs> haystaan ayaa markii ugu horeysay waxaay xubahubesan kadagaalama dalkaas bnnmarksticmalen oktoar sanadkan aynuu gudajirno waana gantaal halis ah oo ka gudbi kara qalabka difaaca hawada ee yahuda islamarkaana burbur xoog leh ka geysan karo qaybobadan oo kamid ah xarumaha muhimka ah iyo xarumahasrjigaah eeay marslyiga ayaa sidoo kale ka mid ah sida ay xibula sheegeen gantaalada halista ah ee burburka xooggan markaas geysan kara waxaana xibula ay markaas xaqiijiyeen in gantaaladii ay maanta iyo maalmihii u dambeeyeyba ay markaas isticmaaleen in ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee yahuuda islamarkaana burbur xoog le ay ka geysteen saldigyadii iyo xarumihiistrtjiga ahaa ee dhulka la haysta ee falastiin oo ay markaasi duqeeyeen dhanka kale xesbulla ayaa maanta dhowr madaafiic waxa ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah dhulka waqooyi ee la haysta ee falastiin halkaasina waxaa laga soo tabinayaa in ka badan shan yahuudi ah oo ku dhaawacmay weeraradan xezbullah ay markaasi u adeegsadeen gantaalo iyo madaafiic gantaalada qaar ayaa sida baraha bulshada laga arkayo waxa ay ku dhaceen qaybo badan oo ka mid a dhulka la haysta ee karmeli karmiyeel iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan ee dhulka waqooyi ee la haysta ee falastiin dhanka kale hogaamiyaha golaha qaran ee falastiniinta e rawxi fatux ayaa maanta sheegay in hadafka koowaad ee yuhuudda ay ka leeyihiin burburka iyo xasuuqa maanta ay ka wadaan khaza iyo guud ahaan gobolka bariga dhexe in uu yahayba in shacabka falistiniinta ah ay ka saaraan dhulka la haysta ee falastiin islamarkaana si kasab ah shacabkan ugu barakiciyaan dhanka waddamada masar iyo urdun raawxi fatuux ayaa hadalkan kasoo jeediyey kulan ay soo qaban qaabiyeen xubnaha xisbiga talada dalkaasi turkiga hayaa e ek oo lagu qabtay caasimadda ankara ee dalkaasi turkiga isla markaana looga hadleeyey mustaqbalka e falastiin rauxi fatuux ayaa waxaa uu si weyn ugu mahadceliyey madaxweynaha waddankaasi turkiga rajeb tayib erdohan kaasi oo go-aan adag ka qaatay sida uu sheegay xasuuqan iyo burburkan maanta yuhuudda ay ka wadaan falastiin iyo lubnaan isagoona markaasi sheegay in turkiya ay ka mid yihiin wadamada saaxiibka la'a haatan ee shacabka falastiniintaa kuna taageerayay sidii ay u heli lahayeen waddan ay iyaga leeyihiin oo ay xor u yihiin hogaamiyahan ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha midigta fog ee dowladdan sahiyonigaah ee yahuudda in qorshahooda uu markaasi yahay in shacabka falastiniinta ah ay gaajo haraad iyo macluulba ay markaasi u dilaan ayna ka saaraan guud ahaan dhulka la haysta ee falastiin ayna u barakiciyaan dhanka wadamada ee masar iyo sidoo kale urdunasidoo kale ee yuhuuddan xag jirka ah ay doonayaan si lamid a sidii ay sameeyeen sanadkii naaqoan iyo deedii oo shacab tiro badan ay uga soo barakiciyeen guryahoodii in maantana ay markaasi ka barakiciyaan dhulka la haysta ee daanta galbeed magaalada la haysta ee qudus iyo marinka khiza ee falastiin ayna si kasaba markaasi gu geliyaan wadamada e urdun iyo sidoo kale dalkaasi masar

o degdeg ahla gaarsiiyo shacabka falastintah addalkaas ingiriiska ayaa waxa uu markaas sheegay in xaalad baniaadinimo oo aad u xun in haatan laga soo sheegayo waqooyiga marinka ksee alastiin shacabka halkaas ku godoonsan kuna dhibataysannainoodhainaysan helin cunno iyo idoo lbiyiyogargaark degdega ahaa oo ay u baahnaayeen tani ayaa ku soo aadaysaa xili yuhuudda maalinkii koo iyo tobnaad ay godoon ku hayaan waqooyiga marinka khise ee falastiin waa tan iyo xiligii yuhuuddan xag jirka ah ee dullaanka iyo weerarada dhanka dhulka ah ay ku qaadeen halkaasi waxaana maalin weliba lasoo tabanayaa duqaymo iyo xasuuq yahuudda ay u geysanayaan shacabka halkaasi ku dhibaataysan waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa meydad badan oo daadsan wadooyinka wqyigamarinkakhzeflstiin waxaa sidoo kale lasoo tabinaa shacab tiro badan oo qarka usaaran haatan in gaajo iyo macluul ay halkaasugu dhinhlewasiirka wasaaradda arimaha dibadda ee dowlada iraan cabaas arakshi ayaa maanta waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi urdun aymaan safaadi iyagoona ka wada hadlay xaalada ka taagan gobolka bariga dhexe iyo sidii xiisada haatan ka taagan gobolka markaasi loo qaboojin lahaa wariyaha aljaziira oo kusugan caasimada cammon waa maxamed jamjuun ayaa maanta sheegay in diblomaasigan sare ee dalkaasi iraan in maanta uu markaasi soo gaaray wadankaasi urdun isagoona booqasho ku soo maray wadamada suuriya sacuudiga iyo sidoo kale dalkasi lubnaan abas rakji ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in iraan ay doonaysa nabad iyoweliba in ay diyaar u tahay in jawaabtan ugu xanuun badan ay markaasi ka bixiso weerar weliba oo yahuuddan xag jirka ah ay ku qaadaan waddanka iiraan haatan gobolka bariga dhexe ayaa la tilmaamaya in xiisatii ugu xumayd ay markaasi ka taagan tahay xiligan oo weliba yahuuddii ay ku hanjabayaan in weerar argudasho ah ay ku qaadi doonaan iraan ayna jawaab ka bixin doonaan boqol iyo sideetankii gantaalo oo koodii oktoobar ee sanadkan ayna ku guda jirno ay dawladda tehraan markaasi ku qaaday saldhigyada iyo xarumaha istraatiijiga ah ee yuhuudda gantaaladan oo badankooda ka gudbay qalabka difaaca hawada isla markaana dawladda iran ay uga jawaab celinaysay dilalkii fulaynimada lahaa oo yuhuuddan xagjirka a ay u geysteen hogaamiyihii xamaas alaan wunaxariiste ismaciil haniya iyo sidoo kale hogaamiyihii xisbullah ala unaxariiste sayid xassan nasrallah danka kale madaxweynaha waddankaasi iran mascuud basakshan ayaa maanta waxa uu ka dalbaday wadamada islaamka in ay u midoobaan sidii yuhuuddan xag jirka ah looga hortegi lahaa hogaamiyahan ayaa sheegay in haddii wadamada islaamka khilaafkooda ay dhinac iska dhigaan iyo kala duwananshahooda caqiidada isla markaana ay midoobaan in yuhuuddan sahyooniga ah aysan marnaba ku dhiiran lahayn in ay geystaan xasuuq la mid ah midkan maanta ay u geysanayaan shacabka falastiniintaa iyo shacabka dalkaasi lubnaan madaxweynahan ayaa hadalkan soo jeediyey kadib wada hadal dhanka kadka telefoonka ah oo uu la yeeshay maamulaha wadankaasi cummaan sultaan xaythan bin tarikh oo ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka bariga dhexe mascuud masakhshan ayaa sidoo kale si weyn u ammaanay dowladda cummaan oo haatan go-aan adag markaasi ka qaadatay xasuuqan iyo dembiyadan dagaal ee yuhuuda ay ka wadaan khaza iyo dalkaasi lubnaan waxaase uu markaasi ka dalbaday wadamada islaamka in cadaadis ay markaasi saaraan yuhuuddan xiriirkana ay u jaraan go'aan adagna ay markaasi ka qaataan yuhuuddan xag jirka ah maanta caadaystayba in ay markaasi beegsadaan dumarka iyo caruurta burburka iyo xasuuqana kawado qaybo badan oo kamida gobolka bariga dhexe dhanka kale hogaamiyaha dalkaasi jermalka olaf sholes ayaa maanta waxa uu markaasi ka ballanqaaday yuhuuddan xagjirka ah in hub aad u tira badan ay markaasi gaarsiin doonaan weliba xiligan oo xasuuq iyo burbur ay yuhuuddan ka wadaan qaybo badan oo kamid a kaze iyo dalkaasi lubnaan oo maanta la hadlay xubnaha baarlamanka ee dalkaasi jermalka ayaa waxa uu markaasi sheegay in yuhuudan ay ku taageeri doonaan dagaal weliba ooy isku difaacayaan sida uu hadalka udhigay isla markaana maalmaha nogu soo aadan in hubkii ugu badnaa in ay u gacangelin doonaan yuhuudan xag jirka ah si dagaalkan ay markaas usii wadaan sida uu hadalka u dhigay waxaa sidoo kale olaf showls uu soo hadal qaaday in jarmalka ay diyaar u yihiin in hadda iyo mustaqbalkaba in ay taageero la garab istaagaan yuhuudan xag jirka ah ayna ka taageeraan sidii a isaga difaaci lahaayeen cid weliba oo doonaysa in yuhuudan ay markaasi beegsato ama ay burburiso woa waxyaabaha cajiibka ah maanta reer galbeedkii dhammaantood waxay u midaysan yihiin sidii yuhuudan ay u taageeri lahaayeen waxaana maalin weliba ay markaasi u soo dirayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo dadkeennii oo walaalaheennii marinka kaze alstiniyo wadankaas lubnan ba lagu gumaadayo dhanka kalena waxanu aragnaa wadamadii ilaamka oo dusha sare ka daawanayo acabkii musliminta aha oo iyaga oo nool la gubayo oo dhismayaaoodii la duminyo oo xasuuq iyo markaas burbur joogtaaagu ao dua sareaynuka daaa l xiigana wax go-aan ah oo wadamadii islaamka a markaas gaarn malwaaana jiraa qaar badan okami wadamadaa oo si hoose iyo si dadban iyo si toos ahba oo la shaqaynaya yahuuddan xag jirka ee sahyooniga dhanka kale madaxweynaha waddankaasi ukrain volodimir zelenski ayaamaantawaxa kubqay ayaa maanta ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah wadamada iraan iyo kuuryada waqooyi zelenski oo gooro sii horeysay muuqaal soo duubay wuxuu yidhi haatan waxaynu dagaal toos ah markaasi kula jirnaa saddex waddan oo kale ah ruushka iraan iyo kuriyada waqooyi wadamadan iraan iyo kuriyada waqooyi ayuu hogaamiyahan ku eedeeyey in ay taageero la garab taagan yihiin islamarkaana hub ay siinayaan ciidamada ruushka ee dagaalka iyo duqeymaha markaasi ka wada qaybo badan oo kamid a wadankaasi ukrain danka kale raiisal wasaaraha dalkaasi uk kistama ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dowladiisa ay doonayso in cunaqabateenno ay markaasi saarto bezalel smurigh iyo itamar bingavir oo kamid ah xubnaha xagjirka ee dowlada yahuudda markaasi ka tirsan kadib hadaladii ay soo jeediyeen ee la xiiida sida yuhuudda ay doonayaan in ay ka yeelaan maryinka khase ee falastiin iyo dhulka la haystay ee daanta galbeed labadan siyaasi ee yuhuudda ah ayaa marar badan oo hore waxa ay ka soo muuqdeen warbaahintooda waxa ay soo duubeen muuqaalo waxaana baraha bulshada ay markaasi soo dhigeen qoraallo ay markaasi linaan xubnahooda xagjirka ah xasuuqan iyo burburkan maanta ay kawadaan qaybo badan oo kamid a kaza iyo dhulkala haysta ee daanta galbeed iyo guud ahaan gobolka bariga dhexe iyagoona xitaa sheega inay doonaaan in yuhuda dhulbalaarsi ay markaas sameeyaan oo ay qabsadaan ilaa caasimada dimashki ilaa magaalooyinka barakeysan ee maka iyo madndhanka kale dowladda katar ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in aysan u ogolaan doonin maraykanka in saldhiga alcudayd ay kuleyihiin gudaha wadankas in laga qaado weer kada wadamdaoar aymarkldigaug weyn cdamdamltargamarnalngobolka bariga dhexe waxaaa dwladadooxayscadheegay inaysa iton ka abali doon in ahiga laga qaado weerar -ma ka dahiga laga tgeerodaxagjirka ah xilligan oo ay doonayaanba in weerar ay ku qaadaan e waddankaasi iran